بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يالي يمروين دعالة أدون كمال والبوات كجوكتان كسر دواده ورباهين تيني كبها ودي ساوتن ميديا كوبرايشن أو لوسا قابي اس ام سي أو مرو البناء كيشان ورك حقيقوين كأه سياسادة كسليسان ماركيسي قبلغة جيسك أفريكا أيانو فيرين دون هدي الله أودل وكرع لنقضو مجالة بورما oo markaysay ku taala gobolka awdal waxa weey rasaas ayaa ka dhacday dad ayaa markaysay xabad lagu asqeeyay saakay rasaastan waxa ay ku timaaday kadib markii dad ay mudaharaadeen mudaharaadkaasna waxa uu ka dambeeyay ayaan dhaweeyd ayaa askari ka tirsan أما السركال أن نراهنو سومالي لان وحا أودلي أسكري كالي أما السركال كالي أقال لو يعد لبضا عيدان أي إسدلي قفنا وا بوليسكا قفنا وا إلالة حيبت مركا نينك اللي الدلي وحو أودا شاي سامرون سيد اللي وده أوجي هاي أما قدب بيرسي قف بسو أوي قانو كدبنا ما arkayse dadkii way gadoodeen way ka hadleen waxay dhahayn ma aasayna meedkeena la iyo qofkii kaska cad u dilay isagana la dilo marka askarigan ma arkayse macnaheedu wax dilay ma arkayse waa la soo qabtay maxkamaddi baa u tagtay sida la sheegay maalintii shalay ahayd waxa lagu riday xukun dil ah إن لدلو مرك سؤال بس ويدين إيسا أسكري كان هدي معنى أسكري كان واحد دل هدي دل لقو حكومي ومحكمة دا يحكم طي ضد كان محيو مظهر هذا عيان محيو ربان وحال لي هاي حالي مرك أسكري كان دل كان لقو حكومي أسكري كان واحد دل إساق واي كان لدلين وادل وسمران دل كان مرك حكومك ودعايش علي أسكري كان وحال لي حالي طالي أيال لقلب حي ماشي كي واحد دلي حكمك معني لو حكم اي دلك حاليا ماركيس لا قال صبحي ميل كلا لغي وركي قار وحي لين هرغيسا لغي او ماركيس دومشا لو ودا مركا دد كان مدهراداي وحي كا ورهلين اسكريغي لدلي لامبريانو ما ما مدهراداي موقتاي و الى شناين اسكريغي واحد دلي oo shalay maxkamadda dilka ay ku xukuntay ee Isaaq ahaa oo markaysay meeshii uu ku jiray lagala baxay oo aanu joogin hadda marka waa baxsad oo kale marka anagu keenay waa la dilaya idinkana keenay waa baxsanaysan miya waa sheekadii Sheekh Abdul Hay oo kale uu sheegi jiray Sheekh Abdul Hay wuxuu yiri niman maxabiis oo maay ee maxaa isugu jira ayaa xabsi ku jiray xukun sugayaal bay ahaayeen qaadigana nin raxweyn u ahaa oo Mailand ka soo jeeda markii dambe saraakiisha wada ee ilaalisa waa kuwa maxaa qaadigii markuu soo fariistay waxaa loo keenay niman maaya bas kuwa maxaa kuma jiraan saraakiishii buu weydiiyey wuxuu yiri aaway kuwii kalena markaasaa saraakiisha waxay ku jawaabeen kaadi bay aadeen kaadi aan u baxaynaayna dhahayne way baxsadeen kuwii maayga marka meesha taagnaa wuxuu yiri baha isiinana kaadiya macnii idinkuna baxa soo kaadi uu yiri haddii kuwaasi kaadi ay ku baxsadeen idinkana ordaha soo kaadiya ha marka macnii ninkan ma la xukumay ha dowlad gacanta ma ugu jiray ha markii xalay dilka shalay lagu xukumay xalay kaliya muu baxsaday kaadi muu aaday ma shaqaynaysay dheen marka saasay u mudaharaadeen reer Burma mudaharaadka markay sameeyeen dhishiike la dhacay shacabka dhishiike ani runtaan ku sheegaa muuse biixi dhishiikuu la dhacay reer Burma samaroon saakay tabajjeh iyo dhishiika sidii maartay dawladda isdagaalay
waxba looma aabayelin waa lagu sii daayay dhiiggooda waad u jeedeen ilaa ogaalkeena hal qof wuu dhintay sida s m c xaqiijinayso saddexna waa dhaawac shacabkana waxaa weeye waa la kala firdhiyey shacab aan hubaysnayn baan dhashiike afka loo geliyay oo hoosta loogu dhigayaa kor ma ahan ilan dhashiikaha kor haddii loo diro dadka ma dilaayo mana dhaawacayo moogta laakiin shacab socdo iska mudaaraadayaaba dhashiike xataa in kor loo ridaa mamnuuca no way dhashiikaa sanka loo geliyay shacabkii xisaab kale ayaa timaaday hadda aan kula hadlaayo boorama iyo inta u dhaxaysa dila boorama iyo dila inta u dhaxaysa jabhad ayaa ka dilaacday hubaysan oo dadka qabanaysa yaa tahay dhahaysa isaaq maa tahay gudabiirso maa tahay reer hebel sheekadiiyaa bilaabatay meesha laga qodo ceelasha dahabka oo loo yaqaano shirwac jabhad baa taagan saaka hadda jabhadaa taagan oo hubaysan oo samaroon ah marka waddankuu kala go-an yahay hadda hadda kadib hadduu furmo ma ogo marka ciyaarta ma sahlana laascaanoodna muuse bixi waa uu dhawaaqay muuse bixi wuxuu yidhi ma arkayse annagu ingiriiska xad nooma xariiqin buu yidhi shalayna isagaa ku doodayay annaga xadka ingiriiska noo dhigay gumaystaha ingiriiska haddana wuxuu leeyahay ingiriiska xad nooma xariiqin ee waxaa noo xariiqay odayaasha reer laascaanood iyo odayaasha adiga koore iyo kaahin habar jecle iyo dhulbahantay sidaasuu u dhigayaa warka waxaa kaleeto cajiiba raalli ahaada wax yaraan fiirinayaa muuse biixi sida aan sheegi jiray hadalka ma noqday mise waxbaa dhiman wuxuu yidhi dagaalka puntland ayaa waduu yidhi hadda kahor waxaan kuu sheegay geopolitik markaan akhrinayay dagaalkan somalilan way ku fashilantay weji inay u samaysay rabtaa maadaama dagaal marka la galayo waa in laga gadaa beesha caalamka iyagu dagaalka markay galayeen sidaanu noqonaa isma lahayn shacabkan oo macnihii social mediahan adduunkan hal guri ah ayaa ceebeeyey marka dagaalka mar waxay damceen inay dhahaan waa puntland iyo somalilan weji uu yeelan lahaa qaab ay ku dagaalami karaan tii puntland waxay dhaheen maya annaga isma hayno haddana waxay dhaheen argixisaa meesha ku jirta argixisana ma joogtaa la yidhi marka weli waxay soo celinayaan waa puntland kaaga sii daran haddana wuxuu leeyahy muuse biixi puntland dowladda xasan sheekh ma ogola dhibaatay ku tahay khilaafkay ka shaqaynaysa adii somalilan goonigoosadan ahayaaba tiri maxaa ma arkaysa ku dhex geliya villa soomaaliya iyo maamuladeeda waayaa marka kolley waad u jeedeen marna ingiriiska noo xariiqay leeyihiin marna ingiriiska nooma xariiqin waxaan rabaa inaan maarkayse dhegaysanno ee maarkayse wasiirka arrimaha gudaha inuu yahay baan rajaynayaa kaahin oo muuse biixi la shaqeeya wuxuu leeyahy waan fashilannay bal aan dhegaysanno waynu fashilannay dowladnimo dad wadi kara ma nihin anaay muxuu yidhi kaahin muxuu yidhi waynu fashilannay ani reer waqooyi waxaan ku jeclahay qalbi saafi waayo waxba ma qariyaan kow waynu fashilannay rag waayo dadkaasi aad baan u jecelahay dad wanaagsan waayo waxba ma qariyaan that's nice soomaalida saasa noqoto waayo muxuu leeyahy kaahin hadda kahor laakiin maxaan kuu sheegay jirtaa ma arkaysa lifean ka hadlayaa gooni maa ii rabtay alo alo way maqal idaacaddaad ku xiran tahay mana rabtaa inaad ka hadashid mise gooniyaa ii rabtay waxaan ku yihi ka hadal forum way ka dhacaysaay waayahay waa ka hadlaya haddaan ka hadlaya haddaan ka hadlayaa waxaynu u baahannahay aniga adduunka waxaan ugu jecelahay dadka qalbiga saafiga ah because anaa qalbi saafi ah marka waynu fashilannay buu yidhi dhulbaantuu dhib badnaa hadda marka soomaaliyaa rabtaan marka federaalaad ogoshihiin cid walbana waa kaashanaysaan iri soomaali marka cid walba waa u baahannahay soomaaliyada aad rabtaan waa midda iri soomaali marka kaarkii waay soo maan heesta waa idiin saari doonaa hadhowdii
إيرير سمالي أدو أكتاي مرك إستاسي بين بين أمانا سمينين وإيا حسن شيخ محمود إساقنا حقابو كلول ديجاي حقابو كلول دفتاي هاهي بورا ما ديلا ديلا عيسى مدوبنا حسابتو أكجرا حسن شيخ محمود إساقنا قدر إيه جاية ورني كان موالي شلي وحولا إمارات أصحاني نو سميين أي بانكي قدونك مركو شلي ورقدي لصو ساري شلين مهينو ما سينينا ديليري قدر يعاون إكب إمارات كان وحي أي سين لهاين اسكوها الليناي وحيو مشيقين إلهي حد سيداني نسكشيني ولساسيين